aniga. Walaal, alaykum salaam raxmatullah. Walaal sadaqa aruurineyne. Sadaqa dad masaakiin oo maxay soo qaxo abaaraan waxaan kasoo tagay kasoo baxay. Ayaan sadaqa u aruurineyne waxa awoodiin. Inaad sadaqaysatiin. Laakiin walaalahay waa ka naxeynaa Ilaahaygana wax khayr qaba u soo. U duceeyo, u duceeyo insha Allah. Qali Maxamed Cali waa hooyo haysata shan caruur ah. oo uga geeriyooday aabahood oo ahaa askari ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Waxay isu xilqaantay sidii ay mucaawino ugu aruurin lahayd bulshada dhexdeeda dadka barakacayaasha ee ku soo barakacay duleedka iyo gudaha Muqdisho. Waxay isu xilqaantay si iskeed ah u gurmashada dadka ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha isbiirsaday ee ka jira gobolada dalka. Si maalinla ah ayay ugu tagtaa dadka iyada oo weydiinaysa intii karaankooda ah oo ay kaga qayb qaadan karaan gurmadka. Yaa ku nool? Hay malnimada? Waxaa rabnay dad masaakiin oo soo qaxay oo beed calaadii abaartii ka soo qaxay. Dadkaas abaareysana waxa waa ruurineene. Wixii aw awoodiin walaalihiin muslimiinta oo baahan saas aan u soo dhex galay. Marka waxa laga yarbaa wixii aa awoodid oo karaamkaada oo sadaqa ah inaa baxsatid. dar cunto iyo agabyo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka soo aruuriso dadka iyada oo ugu tagaysa meel kasta oo ay ka degan yihiin Muqdisho. Ilaahay qaar ha siiyo aamiin. Taasha ka soo qaadana insha Allah. Ku duceynaa. Sadaqay ku tahay. Dali arintan goona ku dhalatay. Walaahi runahaantii waxay ugu dhalatay mar ayaan waxaan tagay meel qaxooti ah. anigoo dhar oo walaashay Saciidi ka soo dhiibtay ee tiri sadaqay dharkii markaan geeyin waxaan arkay dad aad u baahan markaan baahidoodii iyo dadkii oo markaa soo dego aad u rafaadsan markaan arkayna runtii sukriyo aad u xalal xumooday waxa waa anaga ma ka warqabno waxa waa nolol fiican aan iska jirnaa guriyana iska jiifnaa markii qaxootiga waa kala daran yahay markaan arkay dadka aad walaay waa soo baxay xaafadiyan dhex galay warkaalay urumad baa baahan urumad baa dhibaateysan aniga xataa run ahaanta weligay ma igu soo dhici laheen maalinkaas ka hor haddaan tegi laheen tegitaanka aan tegay ayaan aad u calool xumooday dhibaatada markaan arkay marka dadkana waxaan dareensanaa hadda iyagana inayna arkin laakiin qofka soo soo arko soomaalida aad u calool jilaciyin marka waxaa igu dhalatay inaan dadka tuso oon u sheego inay dadka aad u soo baxeen ee magaaladii baadiyihii ka soo baxeen xoolihii iyo ka dhammaadeen biyihii marka waxaan ugu talagalay dadka inaan dhex galo bulshada oo iraa weliba dadaa waxay ugu yireen maxaa dano naga soo galayso maxaa dano adiga kaa soo galayso ay leeyihin war aniga dan iga soo geli maysay ajir iga soo galaayo waxaan dhahay ajirka ila raasada waxaa la leeyahay kaar maana siine hay-ad maa tahay kaamlo maa tahay gudoomiye maa tahay war aniga intaba ma aqaan kaamna ma aqaani gudoomiyena ma ahi laakiin dadkaas dhibaateysan ayaan soo arkay oo keliya aan rabaa inaan walaalahaygaas baahan oo la ogyahay weliba caalamka dhan maanta la ogyahay inay abaar jirto gabdhaha walaalahay oo soomaaliyeed oo guryaha ku nool oo iska barwaaqaysan oolaada iyo ilaahay siiyey shaqada oo maanta qofkii dhaamo dadkaas dhaamo inay wax cuni karaan waxaan ku codsanayaa walaalahayga soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahood inay maxay ahayd xataa hadday keeni karin xataa anaa ka doonayo. Halkani waa xero barakac oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ku sugan dad aan waxba haysanin oo isugu jira waayeelo iyo caruur. Anaga shabeelle hoos meeshii oo anlamfoto dhibaataa ii keenay anaga meeshaan hoola io beer aan la hayay beerka iyo nay hoolaha waa dhammaadeen roob dhama dacen sala iyo sahriira ilmaha iyo nay qofka weyn oo ooryaan ah waa dhinteen gaaji iyo waxaasa ka dhinteen hadda dhibaataa inta ii keenay haye qahootaana hay meeshaana iska deganyahay guraa soo baysado hay abogash anaga anti ana wax ka xela maxaa sameeyay maxaa dhisaysaa guraa dhiso haya waagartay anaga ka seexina waagartay ha waagartay saas way marka maxaa wax ma ku jirmo u jeeda adiga waagartay gaaja ee haya anaga sahriir ee salaaca ku jira waagartay marka saas aagwaneysa maxaa ku tuugan yahay marka waxaan inta ka keentaa anaga geedka waa soo jafti islaam oo dadkii oo jinkidka ku jira waxaasa ku tuugsadi walaalow iyo kaalmiyaa dhahay anaga wax adduun ah anaga haysada ma laha hadda soo dhowey ka imaaday qaali waxa hadda ay qaybinaysaa mucaawinooyinkii ay ka soo aruurisay bulshada Muqdisho oo isugu jirta dhar cunno iyo sidoo kale
أغب يكلا قالي وحا فرين عد دير آه أي أدريسا بلشادة عاصمدة إن إلنا حريس له أي كو إيغان ولا لهو دا أن هيلي كرين نلوشو دا مالين لها آه ما أنت مركو حاكو عسنا يا ولا لهيك سوماليات إن إيصاب باغدان ميلك سالوسو قحي قبل كبراندر ودن قدوميا قبل كبراندر تدك إنكسو برارجي هدن وحا اسكو ديايا إنو سي برارجي هو يو إنك حلبانة ده دروف تدك إنا دريمان إنا يددك سوا كعان إنا عنا دل اسكا يرايح تاني واكولا دردار مايا دتك دتك راشين كسك بدينا يا ومعنى كسر دادينا يا دا أبان والسويدينا يا آخره بقاس معنى كسر راشين كدادي الماء هذه وح كبد كتب بدنا أو كرزو ولا الكار بهي هاي دبعت يا لهذا مركو حلا يا هاي تدك ولا له الله كعو هلا جرسيو قريود هلا سحل قامو هلا سوا الرعيد مسؤول قوني سارن تاع مجر تساكن مسلمين تقن أمسين سارن تاع ملك سيجوا عند اللي دبعت هاو كعانو وحي وأودان واتلاب دير الجلين مدن سحل قان كقالي وآه جبر سم متدوع نماء وجو أذيج سدد كذا يدو أحقف عن شقينين بلس وقت جيدا أهرتي أقول مشادا دادكا تاكتا دارن زكري أحمد موسى تي فيك شبالة مقدشو